qaraxaas oo sida la socotaan laamaha amnigu maanta iyo maalmihii la soo dhaafay waxay wadeen feejignaan iyo baaritaano dheeri ah gaarigan sida ka muuqata wuxuu ahaa gaari maaragtay goobo kale u socday laakiin xarunta hadda halkan petrol stationka waxay ahayd goob lagu qariyay ama maaragtay looga gambanayay laamaha amniga qasaaruhu ma badna waxaa ku dhaawacmay ku dhawaad 5 qof oo dadkii ka ag dhawaa goobta petrol stationka ahaa iyo dhimasho hadda waxaan haynaa 2 qof inta la og yahay waa dhici karaan dhaawaca dad ka mid ah inay dib ka geeriyoodaan laakiin dhimashada hadda halkan laga qaaday waxay gaaraysaa 2 qof iyo 5 qof oo dhaawac ah gaarigana sida ka muuqato wuxuu ahaa gaari baakin ku jiray oo halkan petrol stationka lagu xareeyay بعدما aad ogtihiin areadan iyo goobaha meeshan wadooyinka soo galo dhan ay checkpointiyo ay ciidanku joogaan ay yihiin maalin ka hor halkan bay ahayd meeshii lagu dilay nin shabaab ka tirsan marka ciidanka runtii waxaan ku amaanaynaa feejignaanta dheeriga ah oo ay ka muuqato maalmihii la soo dhaafay waxaan rajaynayaa inay sii laba jibaaraan nimanka cadowga ah de qof dhimanaya cidna ma celin karto oo naftiisii raba inuu dilo oo caaway iyagu intaad jiftaan guriga ku soo diyaarsanaya sidii uu isku dili lahaa qofna ma celin karto laakiin waxaan ku dadaalaynaa inuu qasaaruhu yaraado waxaan ku dadaalaynaa in shacabka uusan qasaaro badan uusan gaarin ilaahay idankiisna waa rajaynaynaa inuu qasaaruhu yaraado aad iyo aad mar kale waxaan ugu mahad celinaynaa laamaha amniga waxaa ka kacay dab petrol station bacdama garan kartaa meeshu inay goob shidaal ahayd ayadana waxaan waaxda gurmadka degdega gobolka Banaadir ku guuleystay in qasaaruhu uusan ku fidin dabka goobaha kale ee ku dhagan petrol stationka intaas uu ku koobnaa qaraxii halkan ka dhacay sida ka muuqatana wuxuu ahaa qarax goobo kale loo waday laakiin halkan lagu qarinayo ama ay ayagu uga dhunteen laamaha amniga gudoomiye waxa la sheegay baakin ku jiray gaariga ma socon baakin ku jiray waana baaritaan waxaa wadnaa qaabka uu halkan ku yimid iyo sida petrol stationka inuu ku baakinaa iyo in lagu diyaariyo laftirkeeda intaba baaritaan ku wadnaa hadda waana ogaan diiwaan ka ogaanaa maya dadka geeriyooday waa dadkii goobta ku jiray ama ha noqdo ganacsade waa ogaanaynaa ama ha noqdo dadkii meesha u yimid inay ka ganacsadaan wax ka qaataan aad ma santiin